muddo waxa xidhnaa bridge-ka labaad ee magaalada Burco waxaana hakad ku jiray soo socodkii caadiga ahaa ee dadka iyo gaadiidka isaga gooshaya xaafada Balaasa iyo suuqa Burco arintan ayaa waxa ka dhashay caqabado badan oo saameyn ku yeeshay bulshada iyo dadka danyarta ah ee u safraya goobaha kala duwan ee bridge-kan xiriiriyo dadkii tigaha saarnaa basaska saarnaa ardaydii wuxuu way ku dhiban yihiin maalin walba dad baa ku jajaba waxa weeye de mushkilad baan naga haysta marka dixdaanu marna waanu ka cadibanay hadaan tiglayaasha nahay anagu marka waxaan u sheegayaa madaxweynaha inuu noo soo daayo halkan gaadhiga naga jabay duuxan habeenka aan mar karo dhibaatooyin tuug iyo maxaa la yiraahdaa ciyaal yar iyo xistaagaan qofkii oo maxaa la yiraahdaa rakaabka ah oo aan la mari karayno isaga laftirkiisa dhibaato soo gaadhiso halkani waa wado dhexmarta dooxa weyn ee magaalada Burco taasii oo beddeshay kaalintii bridge-ka hadaba maxay gaadiidleyda iyo dadka shacabka kala kulmaan wadadan qasay baabuurtu maraysaa iminka gaadhiga dheenaha halkaa taaganay halkaan oo soo socdo dub ugu soo baxay gaadhi bajaaj dub ugu soo baxo ilaahay baa dadkii bixiyay laakiin dadku dhaawac u lahaa maalin walbana khasaare intaa leeg baa ka taagan ee in dadka loo furo inta dumayaabay ahayd haddii aan waxba laga qabanayn dawladdu aanay ka qabanaynay bridge-ka dadka ka xanibta ma ahayn waxaanu kala too sheegaynaa madaxweyne mudana madaxweyne deendhaha ka qarsanay bariiskii Burco waad aragtaa dixda gaadiidkii iyo dadweynihii iyo shacabkii reer Togdheer oo dhan ku xadhiban meesha walaal waxaanu kala kulannaa caqabado aad u fara badan waxaa ka mid ah gaadhigoo naga jabay duuxan habeenka aan mar karo dhibaatooyin tuug iyo maxaa la yiraahdaa ciyaal yar iyo xistaagaan maanta waxaan ku suganahay wadadii aan ka talaabaynay ee ahayd dixda taasoo beddeshay bridge-kii maadaama uu xiran yahay bridge-kii maxayda gobolka Togdheer gobolka intiisa badnayna xaggan ay jirto ka dhalinyaro ahaan waxaan u dareynaa baaq dowladda iyo maxay hayday dowladda gobolka Togdheer dowladda hoose ma kafeyn karto inay dhisto dhibaato badan baa ka haysta bulshada maalin walba waxaa ka dhaca habeen kasta waxaa ka dhaca halkaa baarasho dil baa ka dhaca waa la baadhaa dadku ma wada wataan gawaadhi waxay raacaan bajaajka bajaajka waa lagu baadhaa waa laga qaadaa ragga bajaajka wada shufti baa halkaa u gasha dhibaatadana waxaa u geysanaya maamulkii sare bulshada waa u dhugan nogosha dowladda way doorataa way u codaysaa way u odoleeyaan iyagu maxay hayday may diran ee ilaahay baa u diray ilaahay baa u sakhray dowladdii maxay hayday aysaa loogu shaqeynaya inay ka dhagaadeegto baahiyaadkii gobolka Togdheer markii hore xanibnaayeen oo gobolka Togdheer baahidiisii maxay hadayeen xaqiisii hore ayaa dadka isku la tahay aday tahay maxay garoono haday tahay maxay airportkeedii maadaama maanta in bridge-keedu xidnaado annagu dhalinyar ahaan yeelimayno aad iyo aad baan ugu cajibanahay deera gaari weyn baa tig burburiyay marka waxa weeyaan wadadii waa naga xidhan tahay dhowr bilood bay naga xidhan tahay dadku haduu soo dhaco waa khatar marka khatar baan ku wada suganahay dhammaantay waxaanu doonaynaa in wadadan la ka sameeyo aan idiin sheegayaa madaxweynihii aanu dooranay ee Muuse Biixi wax laalaya wuxuu noo qabtay bariishadii un baana laga xidha dee madaxweynuhu ayaantii hore uu nagu yihi fartiinaa dhexda ka qaniinaysaana hadday sidii tahayna dee fartayadii dhexdii ka qaniinay madaxweyne dadka ka yar dabci oo wad bariishkii naloo furo samee annaguna baabuur baanu jirnoo naloo haysta waxaan kaloo halkan ka hadlayaa inaan in ninkan la yeedo barkad asli maydi oo gobollada bari dowladda gobollada bari ee iminka waa asli maydi waa ninka barkad layaa barkad waxaanu leenahay bariishka naga soo gaadho dowladdii noo sameyn weyday barkadow kaalayo burcayo gobollada bari waxa weeye dixdii Burco oo bridge-kii ayaa xidhan aanu maraynay marka dhibaataa dee taagan baabuurtii waa aragtaan way isku duqeeyeen marka dee waxaanu ka codsanaynaa dowladda inay bridge-kii dib u furto oo dowladdu ay dee shacabkeedan wanaagsan maxay haytoy dee u dhagaha nugul casuurta dee inay iyaduna noo dhaga nuglaato oo ay bridge-kii dowladdu dhisto dowladda hoose dee way ka tan weyn tahay bridge-ku weyn dowladdii dhexe wax ka qabataa magaalada dayac badan baa ka muuqda dee gobolkuna goboladu ka mid yahay dee markaa waxaanu ka codsanaynaa dowladda dhexe dee inay gobolkan hoos u soo eegaan oo cashuur baa nalaga qaadaa cashuur la'aan ku marimayno wadadiina waa aragtaan dix baanu dhex maraynaa bal adigu imika dixdaas hadday soo rogmooto anigoo dhexdeedida maraya soo i qaadi mayso wax weeyaan bridge-kii in dib loo furo wixii dowladda hoose ka awood weyna dee weyn wasaaradda arrimaha guduhu wax ka qabataa weliba fariintaydan waxay ku socotaa wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka arrimaha gudaha ay ka socotaa waa inuu hoos u eego gobolkan waa gobolkii uu ka yimi ee soo doortay inuu isindhatiro iyo inuu ignoor gareeyo midna xaq uma leh marka xukuumaddii aanu codaynay ee dowladda kulmiyeyaan codkayagii siinay yaanu islayn waxbay ka qabanaysaa way ka gaabsatay
waxaan leenahay dee waa shacabkii aad u baahnayd inuu idin baahayay maanta ee wax u qabta xukuumaday taayada halkaas ku dhaafaya gobolada bari nimbaa dawladda wax ka qabto oo leeyo mulkiila aslimayd haddii naga qabsataa waxa weeye gaadiidka oo aan ku cadibanahay gaadi weyn adigoo rakaabsado dib kugu soo cararaya halis baan ku jiraa ummadda reer Soomaaliland ama reer Buuxo dhibaato weyn ma ka haysata biriiskii labaad ee magaalada ugu weynaa xidhan aan dooranay kabacdii uu ogaaday kursiga inuu helay wuxuu hadalkii wareersay uu nagu yiri wuxuu ahaa rag badan dhexda farta waa ka qaniinayaan waxaan u qaadanay inaan kuwii u cudeeyay inay yihiin waan muuqatay inay kuwii u cudeeyay yihiin kuwa dhexda farta ka qaniinayaan waxaan noo raacaa biriiskii gobolku waa kaa waa biriiskii waa biristu waa biriiskii labaad waa burbura sagxadda oo dhanba sagxadda oo dhanba masaxantay ugaantay anigu maanta doonaa inaan reer Burco waxaan leenahay saddex biriish saddexdii biriish waxba inaga qabaan mid looma maro waa la kasalayba kanna waa xidhan yahay kii weynaana dacal baa dusan kuwa beereed ka daran madaxweynaha waxaan leenahay dalkii wuu burburay maalin walba buug iyo liisan iyo baabuurta cashuurtooda mid walba nagu baaqato waddo walba askari baa taagan waxaan leenahay casuuri nagu baaqatay madaxweyne xagabay salaadu ka xilmi lahda gobolkana dee gobol maaha wa iska magaraysa waa magac undi waa brown ase brown buu taageen umalaynaya waxa weeye gobolku maamul male hadduu maamul leeyahay waxa weeye biriishkeena aan waxba qabin ayaa la sii deyn lahaa ee muddada saddexda bilood xidhan waxaan leeyahay midana madaxweyne shacabkii ku doortay waa kuwa isugu cadibay inuu gaadiidka wata waxaan leeyahay midana madaxweyne sidana sal ku darana maaha shacabkaagii baa unahaa halanoo furo biriishka si deg deg ah xidhitaanka biriishka ayaa yimi kadib markii daadad xoogganaa oo waxyeelo gaadhsiiyey biriishyada Burco ay soo mareen togga Burco waxaana jirtay in xukuumadda Soomaaliland ay qiimeyn ku samaysay waxyeeladaasi iyadoo maanta laga joogo middo bilo ah ma jirto wax farsama ah oo laga qabtay arrintaasi maxamed mataan gabalaax sahan tv Burco